howlgallo ay sameeyeen ciidamada xasilinta maamulka ee SSC Khartoum ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen 700 oo dhalo khamri ah. Maandooriyaha khamriga oo ay ciidanku soo qabteen howlgallo ballaaran oo lagu sugayo amaanka oo maalmihii ugu dambeeyay ciidanka xasilintu ay ka sameynayeen magaalada caasimadda Lascaanood. Maandooriyahan oo lagu soo bandhigay goob fagaaraha isla markaana lagu burburiyay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Sool, gudoomiyaha maxkamadda carafanka gobolka, xeerareyaha guud ee SSC Khartoum, taliyaha ciidanka xasilinta, taliyaha qaybta booliska, afhayeenka ciidanka booliska iyo waliba taliyaha howlgelinta. Kowda bisha afraad 2024 fagaarahan weyn waxaan soo keennay khamri cadadiisu dhan yahay 777 dhalo. Ciidanka booliska SSC Khartoum, hoggaanadiisa kala duwan gobolka, gudoomiyaha maxkamadda carafanka gobolka Sool, gudoomiyaha maxkamadda xilaliyaha guud ee SSC Khartoum, taliyaha qaybta booliska SSC Khartoum, hoggaanka tababarada booliska SSC Khartoum, taliyaha booliska, taliyaha birmadka booliska SSC Khartoum iyo ciidanka guud ee booliska SSC Khartoum, waxaan u ballansanahay inaanu buurta Sayid Kowes ku jibinno khamriga. Maxkamaddan aan ku codsanay inay ugu amarto anaguna aan fulinno insha Allah. Ciidanka nabadgelyada ee gobolka Sool waxay bilihii ina dhaafay soo qabteen khamri lagu carqaladeynayay nabadgelyada waddanka iyo dhaqanka. Khamrigaas oo la ururinayay bilihii ina dhaafay ayaanu maanta waxaan ku burburinay ama ku gubnay makaamkan aan joogno oo ah buurta Sayidka dabadeeda. Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu kuwii waxaan ka shaqaynayay ka soo hadeeyo oo maartay camal wanaagsan ugu bedelo dhalinyarada gobolka ama dhammaan mandaqadeysa siina. Waxaan u rajaynaynaa dhaqan xumada iyo khamriga iyo waxa naftooda iyo dadkooda halakaynaya inay iska dhaafaan oo u beddeshaan dhaqan wanaagsan oo waxtar u leh dadka iyo dalka. Maantay oo bisha Ramadaan ay tahay 22-kii bishii Ramadaan 1445 kuna beegan kowdii bishii afraad 2024 oo maalin Isniin ah, waxaan halkan isugu nimid inaynu jajabino oo waajibkada marino khamro tiradeeda lagu sheegay 777 dhalo oo kale tiba ay hal tirtahay taqriiban. Marka waa howl runtii aad iyo aad u fara badan, looguna talagalay in ummadda lagu baabi'iyo caqligeeda iyo maskaxdeeda iyo maankeeda. Khamrada Ilaahay baa xarameeyey oo qur-aan baa Ilaahay kusoo dejiyey. Markii Ilaahay xaraameeyey maalintii aayadaha qur-aanka ay soo degeen lagu xaraameynayay magaalada Madiina, dadku khamrida haysteen oo dhan nin walba iimaan rumaysanaa ayuu usoo daash ku qobay. Marka dadku waa laba qof, iimaankiisa uu ka daayo iyo qofda awood looga daayo noqonaysaa insha allahu tacaala. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ciidanka amniga ee gobolka, day booliska yihiin iyo xadii xasilinta yihiin dhammaantoodba dadaalka weyn ay u galeen. waxaan leenahay ajar iyo xasanaad badan baa ka helaysaan. Nabigu wuxuu yidhi man ra'a minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi wain lam yastati' fa bilisanih wain lam yastati' fa biqalbihi. Qofkii munkar arka, khamrada munkarka weyn ma jiro runtii, umul khaba'ith waa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii munkarka arka gacanta ku siriyo ciidanku, markaa waxa weeyaan waa awooddii gacanta ku siri lahayd. Aad iyo aad baa ugu mahadsantay inaad qaateen. waxaan ogaatay inaad ajar iyo xasanaad shaqaysanaysaan oo dhalada soo qabataan iyo kii khabraha soo qabataan ajir xasanaan fadan baa ka helaysaan. Markaa shaqada ku jirtaan, cibaada ku jirtaan, dad salaad ku tukanaya oo cibaadaysanaya oo kale oo fulinay waajib Ilaahay amray subxaana wa tacaala ayaa tihiin. Marka taana ku bashaaraysta insha allahu tacaala inaad markaa idinka daalin oo maxaan ku idhaahdaa aad dadkana subxaan ula dhaqantaan oo soo dhaweysaan. Dadku aad bay u helan yihiin inay xogta soo gudbiyaan oo idin sheegaan oo markaa insha allahu tacaala meesha lagu arkana subxaan wax looga qabto. marka insha allahu tacaala haddana waxaanu amrinaa insha allahu tacaala in la burburiyo khamradaas ummadda caqligeedii iyo maskaxdeedii iyo maalkeedii baabi'inaysa. ummaddana islaamka waxa ugu boorinayaa war ilaahay laga yaabo oo waxaas ilaahay baa xaraamiyey oo nabiga xaraamiyey oo diinta xaraamaysay. nin walba naftaada ayayna dan u tahay inaad iska daysid. waxay diinta u xaraamaynayso waxa ilaahay xaraamiyey, waxayna dhibteena ah waxa ilaahay inoo xalaalay wax danteenu ku jirto. marka waxa ilaahay kaa xaraameeyey waa runtii dembi weyn qofka ku dhiiranaya inuu cabo ama iibsado ama qaado. marka gaariga wada iyo qofka ka shaqeynaya iyo qofka meesha la dhigayo
انتوا بدن بيليال انتوا بدن بيليان انت ان شاء الله تعالى ان تلاوين شرعي وفصل لك قاضه اينا ان شاء الله تعالى امر نهدي الله ما انفرنا مامورك يبولس كان وحو بدرنا يبرصابك هيدها مرن ادي اد بقول ما سنتين وحكي قبض كاس سين الله والله جزاكم الله خير ما انت اي تاريخ تهي كود بشي افراد 2024 وحن هلكن سوغون لمد بربورينتا خمر عدد كي سودان يحي تضابق الفضواتن يتضابق دالو او لغا سو قبتي ايريا دا مغالا دا لاس عانود قبل قصول خمر غاس او لدوني ان لغو وحيا ليو دالن يارادا iyo magaalada iyo wax magaradka magaalada iyadoo si xun looga dhaadhicinayo inuu waxan yahay wax wanaagsan iyana ay balwad ka dhiganayaan sida awgeen gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka sool waxaan ka codsanaynaa inuu ogolaado amrana in la burburiyo khamrigaas laamaha ciidanka buliiska hoggaanka birma xasilinta taliyaha afhayeenka maxan ku dhahdaa ciidanka buliiska hogamada qaybaha hogamada bara saabka gobolka sool ee dhamaan xubnaha ciidanka ee madalayaasha iyo cid allaale cidii ka hawlgasho ee magacay doonta waxay doontaa sida teebalka soo qabashadiisa waxaan ugu bogaadin waxaan u direynaa hanbaliyo iyo bogaadin ummada Soomaaliyeedna waxaan leena war waxaan waa dilaa laba saddex siyo saddexdaba waa u dilaa nafta bini aadanka waa u dilaa maalka waa u dilaa maxaan ku dhahdaayay dhulka waa u dilaa dhulka oo meesha dhaladiisa lagu tuuro xataa way nabaad guureysa dhalinyarada ummada Soomaaliyeed iyo ummada reer SSC Khatumaba waxaan si xushmad iyo sharaf ay ku dheehantahay uga codsanayna waxa inay si aada uga howlgala oo ay wadankan waxaan dal aynu cadma weligeen ba amxaaro colbaynu ahayn markii aan garaadsaday waxaa lagu seexin jiray amxaara wax idin arkaysaa seexda waxaan amxaara soo saartay dhaqaale yar bayna inaga wax yar bayna inaga siisa dhaqaalihii dhaqaalna way inaga labada wax ee ay inaga iibiso Itoobiya inaynu colaad haysano bahalkan iyo qaadka kamida midna hal shilin hal xitaa irbadi lagama qaataan lacag adag bay inaga qaataan wadankeen lagaga qaataa war ummad yahay Soomaaliyeed ummad yahay reer SSC reer Khatumo ummad yahay walaalihi ah waxaan idinka codsan lahaa bahalka inaad iska joojisaan qaadkana inaad iska joojisaan labadaba inaan dagaal culus ku qaataa maanta ay taariikhdu tahay bishii 4-aad koowdeedii 2024-ka waxaan halka ku burburinay khamro dhan 777 xabbo taasoo aanu ka qabannay magaalada Lascaud iyo eeriyadeeda waxaan halkan uga faa'iideysanay uga mahadcelinayaa shacabka SSC Khatumo oo nala shaqeeya markasta oo nala garab taagan shaqada ciidanka buliiska ama xasilinta la garab taagan in ay siiyaan xogaha amniga aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa waxaan leeyahay qoladan muqaadiraadka keenta ka waantooba dadka waantoobi weydaan waxaanu idinku qabanaynaa gacan bira waxaanu idin hor keenaynaa sharciga.